السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نغير هذا الوضع، كل هذا برنامج كيف هذا الرب. برنامج ما بس تبرد هذا أنا بحدا أمان لوري كارس جنال تونا ميديا بنوذا دات كوم ذا تايم إيو أبقو البوست ماليش مكفير سدا هاي تانا أبقو بيجو كتولسو إيدا مات سنتين مؤجه سديو هو بجرا مادام ميل أو بي أنا كده حجرا دبل بدن نجرت أنتي لس ديجها أنتي كلام كوارك بقى ما بيجي هذا الله هاي هو بديجها هاي تام أوكي واي هاي إن غرا هو هو سديو ونجرنا أنا ما يسك دي مركا ميل كلا دنتي أنا سبب بيو كتام كده ربع أركي سديو هو بجرا هو سديجها هاي إن غرا Diego who bicara, woi ke Diego hai, hakora misal like hasara si anang uga ada. Oh anak hafal ke orang ke siwe, insyaallah nanti untuk bernama isku mungkin tu kalna, oh bilahe ramla kena kata. Diego bicara maha. Okay, ini yang macam ting, mahat kudamba, mai fadai nanti ananta aran secret dewa tu wing oo meebo waaye maamulka tafta galoy dad masakin shacab reer baadi iyo qasuub yaan intana siin wadaaga especially meelaha dil ogi oo la ogaadi berdal way laakiin may lugu yaabe intii la qabto maaragtay buurna la qabto shabeela hoosna la qabto meel kalena la qabto laakiin illa hadda dad iyo wal cadeen ee mu ku hayna wal war ana mu ku hayna saas daraadiye aranta birdaar yak bilaawana laakiin wal kala dantii haba doonya si sheege may faday inta dad kireer birdaal aan antu ku la hadala especially waalidiinta dalan yar illa iyoonay 20 kuri deereen oo degmada birdaal lama lahan ku shal diri sidu maleysi ee la hako wada diri hollanka ara asil erow oo maamulka lafta garan u isku tirsan ee maamulka lafta garan gaar ahaan wasaaradda amniga iyo xuquuqda shaqeeyeen laakiin dadku waalidiinta ee la sheegay intii awlaadasay walbarasho lan diraw daa walbarasho lan helay dibad lan qaadaw oo awlaadi walbarasho kama gunin laakiin awlaada walbarasho ma kama gana hirinyina xabsi ka jaraana may ba waaye al shabaab oo yallaari dhaqan eelinga lan soo beelaari meela la ka hareysidi hay'adii maaragtay qandaraas lu kugo oo qaaday oo li leeymay ba waaye dhalinyaro shabaab ee hagoos tiya xaqoobani awlaad yar yar ah dhaqan eelinga lan soo beel mashaari la fadeel leey marka al umum meeyo ki awlaadas meeyo ki hirinyin maga ayaal jo sadahan daadiyo hey adoogi maaragtay arimo gasay ki shaqo lahaayeen dadki dhoma maaragtay gaantaha ka dhignay insha Allah oo kuno ho bilaahi raal ka nagada saan ordaan bas ii sheegay mayba waaye especially mayba si toos ah wasaaradda oo awqaafti iyo diinta muqtar robo maadaama uu si dad kaasay oo saas luweli ba maaragtay ii sheegada si hoos ee marka la nagada eheli garaabey mas'uuliyadii si qaas ah saaranta uu si maaragtay ku gudbi doono may banan lan ku baahanyaa si degdeg ah arantaas ay intii uu wal kugu qabado maaragtay awlaadasa iyo doojo ha kanaga marka aan gudbi doono liisko bilaahi raalla ka dhagada isigna walaas ay ku sheego doono dadku waalidiinta marka awlaad may balaaray wal barasho lan dire wal barasho lan qaada leeri aras iyo mayba waaye maamulka lafta galay maamulka lafta galay macnaha maamulka tafta galay maamulka lafta garan kuwad ya maaragtay wasaaradda amniga iyo iskula shaqeeyeen barnaamijka mayba waaye niman mareexan ee oo maaragtay farmaajo garaabahaayeen mayba waaye fikirka sheeneen intii maaragtay lambaahanyi awlaad dhalan yare daadiyoona lankan kuwin automation ay i walaay ku sii hoosey maamulka intisi oo automatically lan ka sheegay iyo ogiin awlaadun way gadaday ma aragtay meelo li kiray shabaab oo yaraana baasi ku weydiyana isigna
sheera etin inti leer inti kale allahu alam beemu sheego korna laakiin mayba sii sheegay owlaadi meela likihiridi mayba waaye barabowsale la diyaarsadi niman mareyxan ee gacanta wili ka haayan oo ilaa hadda maaragtay hilkilun ku wareejina marka owlaadasayna tiradii mayba deerase labaatan unuga deerase liiska magacyaal joonantasayn ku aqri doona waa bilaahi raalla ku nagan may kala dohirapun tim jugto olos aan diray oo yoha hende hendeyana dhulki ana sheegay oonay walaalnyo beele dhimbelile mayba waaye isheegada u yari hoogahay watiinga hoogahay una lahayni dad badana mayba waaye hayegaylian luuqaha galeen oo yareen abooisharooda haddana walkaleed madaad hawaaytii harin dhatisa iska dirta fadahay teelyari ana lambum iska dirow walaagii jaro sheege walaagigal danga sheege dadku kulli jo walaalnyogayu ehelidayu garaabadayu walaanan hadalo mayba waaye lankii walhalaaye mise walhun suubyowlay dhibsida maahina dadka kale mee dhibsadaayaan walna maiska diraanana maadaama oo dadka berje fikirkaas iyo aamineen marka mayba iska deey intii ana caddeen ana sheena alumuum hiraabtun reg oonay indheendheenee meeli aan diri meeli dhulki liska haysidii maybah iin sheegana oonay iin sheegada lankun boobo faday intii oo maaragtay iin sheegada eelba lakagodahaayo eel nusmarahay oo dhulkaasayna dad oo ganacsata ee dhimbilo an badan intii oo leeyin laakiin aw yaro maaragtay iin sheegada lankii watiinhaayu ishoogay aw yari maaragtay dhulkaas hoogahay maadaama shalmay geerad un erni aranti lahumaati watiin madaxtooyadii reedanka nagadi mayba iska deeyu siina intii maaragtay lan oonay meeday adeershay ee dhimbelle oo ala nuur leerow intii meeli maaragtay qandaraas ahaan lakasii si oonay dadkun dhimbilli maaragtay dhulkijay hoogahay abooisharow lahay been lanka weela oo meeli anagata lan dhimbile le intiis hoogahay ama lakuweel oo qandaraaskii lakasiiya laakiin aranta xaqiiqda mayba waaye dhimbile dhulkiijee la hoogahay maybana hoogahaye aw yari hoogahay marka laakiin baryeytia insha allahu si toos ee hiraabti hore mayba an diro doonaha an diray waaba la hadali berye hiraabtiya ka dheelmadaayan mayba xaqaado doonaana muuqaalo videoyo iyo nayma sabaryaal dhulkaasay oo la boobahaayo oo laiska haysada si addeen aysan hindhoogin ka aragdaan hoo bilaahi raalla ka nagad iyadan maasintiin marka mayba reedan ka nagadaane dhallinyaradii oo maaragtay insheegada berdaala laha ku afduubay dhallinyaradii berdaala laha ku afduubi laha ku afduubiya lena laha ku hoogya lena laha ku maaragtay insheegada laha ku qiyaanya lena liiskii waa kohay mayba sii sheegay lankan korey magaajay meeba leeray cabdullaahi aadan isaagee leere intii magaaga nu ku bedelay rasmi ay intii kale muqwar qaba daadis laakiin 14 sen iyo jar waana reer berdaalu lanka lamaad mayba leeray hen maxamed cabdi caliya leere daadis usiina 12 sen iyo jar usiina reer berdaala leeyo axmed xasan cabdi daadis mayba waaye usiina 15 sen reer berdaalu beelka dhiifisidaysu kaal halinteena mar wareejin lahay marka dhagdhagdhagdhagdhag irihindo oo haytano oo sharo waayada nagada oka hadda imbileeda okay Mustafa Ibrahim Isaaq tunisad sinajar usiina reer berdaalu ibraahim cali maday tumiya far sinajar reer berdaalu cabdullaahi maxamed cali tunisian sinajar reer berdaalu yuusuf daa'uud ibraahim laakiin mayba laka sheegay lankaasay yuusuf abduqaadir anti leerow magaagu mayba naakiyaanti la bedeli oonay tiimkasay oo ku bedelaan si eheladii si garaabadii si walaagii maaragtay lunku wada boojay mayba langorayhen yuusuf daa'uud ibraahim alangori tumiya farsin iyo jarwaana maxamed mustaf aadan iyo ka jara nuurdiin bayhal xaaji iyo ka jara maxamed mustaf xasan ka jara
muhudiin aadan cali ka jare daawud ali maxamed ka jare abdikariim ali xasan ka jare abdi asiis abshir xuseen ka jare nuurdiin aadan ibraahim ka jare mujaalidiin sadar cabdi ka jare junayd isaaq cali ka jare shaakir maxamed xasan ka jare kuusow cali cabdi ka jare maxamed cali xasan iyo nambar labaatan inka ah da-diyo lankanka wiin tumaishan sanaya jare lankanka yarna tumay lama sanaya jare tumay sadde sana tumay afara da-diyo intaasu mayba siin sheegay marka qorshe kale halis ee siin sheegay qorshe kaleedo halistee mayba waaye lalan yaradun shabaabu ya leeri way ha aruurii waan walbarashi waalidiintiyo lan diree leeri idoojoo waalidiintiyo ga-antiho kidhiibideen araasa ha ku wadi dowladdii iyo maaragtay insheegada nidaamkana mayba leerahay nimankun shabaabu shabaaba ha ku koosadeen dhaqan celinga maaragtay lansuu biilifadee leeri qandaraasa laku weydyahay baasi laku weydyahay meelo lak xaraysadi dada in hirinyin okay mayba dhiye marka halistime kaledo meeli ku jarto oo walaa oo beriyey dhiyaayaan mayba waaye beriyey marka hamar langlaandheere walhalaay wal dilo diltoogishe lak xukuma mise langlah qobada mayba waaye lanki laka bedeli lahaayo haan dad kun wal nooliinaan maleysan miid waaye labaatan kun lan meelun oo ka hirin mayba waaye baradamba waayo hadda waa mayba lan diiwaan geliyay owlaad isku yar yar labaatiya farsa isku hooyahay mayba lan diiwaan geliyey intii oo shabaab eynga lan diiwaan geliyay lan ehelen seedahay male lan garaawo lan seedahay male xildhibaan man seedahay wasiir man seedahay lan kuwar haaye male meeliyo jaran iyoonay araas hoobla la hadal mayba leeyin waa owlaadi dibidda jaranaha maaragtay insheegada tababara ka jarana mayba waaye jaamacada lan qaaday madiyo jaamacad hadhamayan madaas leha hadalayan wax sallaalanabe owlaadi aratarey lan qaaday bu way leysileen lahay been managane maaragnay ha aylisiin wareerinay meelo fadheedaa leey marka muhiimadda mayba waaye dadkaas wala lan diiwaan geli lan qori oon qoron oo maaragtay hadda meeli karoogaan liisk wallaahi billaahi tallaahi ilaahay aakhira adduunya tarwaato wargadahay fiirihay laakiin hay-ada iyoonay maaragtay dad oo arimoogasay quseeyaan aan wada diray ila ooga liiska oo rasmi aan hoo bilaahi raalla kanagadaani hadhe ka doona laakiin muhiimadda mayba waaye ehelkii iyo garaabadii iyoonay mayba waaye dadkii owlaadasay ku moganaay owlaadin walbarasho maaragtay maka mogon mayba langoray intii oo shabaab eyin shabaab iyo ku tirsanaayeen ha goosadeen laha ku badbaadi oyo dhaqan elin lan suubiyo amala maaragtay lan diiwaan geli erinyogiin shabaaba laka shaabaday way ka garaabadahay baasi laka weydyahay baradambana lan shabaab oo maaragtay xabsi ka hirinaay hooba la dhiilafadow intii la dhiiya erinyogiin laka bedele yoo lan dile lanki walbarashe adkayn kama oganaay mayba aragaase baradamba mayba waaye usoo warjeeyoonay waayshay la waaye ama dheere la dili laka leyla araga doonta markaana mayba siin eran lahaayey dowaha qayliya hadala buuqa owlaadin lanki wadi berdaalisiin la rooga mukoobsadaasana ehli garaabiyatina mayba waaye kulliyatiga hagobada magacyaalkuan hadda sheegaay hooba beengata isku dhaafa laakiin mayba siin sheegay iddo oonay owlaadi ka hirinyin ha aragi ha ogaadi liistiyona haaye saana siin sheegahay insha allaahu oo kumayba iska dayi doona intana la hadala wasiirkii oo deegaankaas ha ku jeedi xildhibaan maaba lihiidin xildhibaanana wala in sheega uma leh xildhibaana aman dheer warka lan sheegay oo mayba waaye in sheegada taleefonaad dad ka dhegan sidahaayana la in sheegay laakiin mayba siin sheegay wasiirkii oo maaragtay oo rajada laku lahay mukhtaar roobow insha allahu hoobilahi raalla kanada uu kala xiriiri doono liiskan gudbii doono owlaada meelo og hirinyinaan sheega doona lanka owlaada haysada magaajiyaan sheega doona dadka haysadaaan sheega doona wasaaradda maaragtay insheegad iyo hoos kooyaanaan sheega doona dadkii arrintaas mas-uulka oo ku haay oo maaragtay owlaadasay dhibaatadaas ha ka suubiyaan khiyaanadaas ha ku suubiyaan namayba waaye isisiin kaal hoobiisin maaragtay hindho ku fiirsaasan isin koobsadaasan iyoo isin maaragtay tallaabo ku qaada lahaytan isisiin jarta laakiin owlaad masiin mogon walbarasho maka mogon shabaaba laku weeli baradambana hooba la dila mayba waaye in sheegada lanku dowhomale mayba waaye waaba isiin baan ogolaatana walaal lan diiwaan geli bi shabaabku waay marka intaasay ogaada
idan maasintiin ay ka dheeranay meeba la ku yaabay intii codkay xasiinkana nagada hayo mise meel dabeelana fadhi aranta kale doona sheego oonay dhulka liska haysado oo yabadi iyo maaragtay iyo sheekada iyo awyaragana oo bilaahay raalla ka nagadanay ba isku dayi doonaha beriyay hiraabtid muuqaal oo maaragtay iyo sheekada ala quatro mes prego marka mayba siin sheegay oo bilaahi raalla ka nagada intii oo maaragtay oo bilaahi raalla ka nagada beriyay tii hiraabtay muuqaal ku sheegano doono oo maaragtay sheegada filimka ku duubo doona laakiin dadkii horna ahaayana diri mayba la iin sheegay dhulkii dhul bileerin intii ay oo maaragtay sheegada eelna la ka badahay oo dad ganacsata ay leeyin qandaraaska lanka hadda la ka siina leerow lan cala nuur leerow oo isla dhimbile ah yaa ujeedada la falo intii meeli lagu wareejiyey warkeeba uu sharow sheegay oo eh dhimbile dhuullahaya awyaro boobahay awyaraga si meeli lagu bii oo watiin usi meelin isku bii yaa meeday ki madaxtooyadiroogi lan usadeerangay qandaraaskii la ka sii cala nuur leerow insha allah usiin iska dayi doono isu naftirjey masabarjey intii ana sheena muuqaalkaasayna oo bilaahi raalla ka nagada beriyee sheena doona way kama gonyintaasay ogaada eedan maadsintiin marka mayba laku yaabee arantungoona owlaaduun walbarasho lan dirili leeyey berdaa leyntiin hayn oo buurha kabana saaseeta qarsada haayan mise lunku wargabna may laku yaabee weejidna inti saaseeta oo hudurna inti saaseeta oo may laku yaabee diinsoorna inti saaseeta marka mayba siin sheegay si kasta haatay arantaasayn roogsaday lanki owlaad kuma gonyi naxa sheego hala hariiro jidkulus hala hariiro eedyada maadsintiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.